assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibyaal waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan waa saaxiibkiin siciid xaga iyo mar kale halkan waxaan kusoo xarxariiqay dhowr qodob oo ragga ku socda waxyaalahan oo dhan waxay ku socdaan ragga ku socdaan marka ragow weliba ragga guurdoonka ah ayaan rabaa inaan la hadlo ragga guurdoonka ah yaa ilaahay bismillah yaa rabbi dow way ragow marka waxaan ku hayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 qodob ayaan halkan kusoo koobay lix qodob qodobka koowaad ragow haddii aad aqbasho inaad guursato sidaadaba gabadh shaqaysa oo meel ka shaqaysa xafiis guri yacni lacag soo saarta oo shaqadeeda xooggeeda gabadh shaqaysata ama meherad ha haysato ama hay-ad ha u shaqayso ama iskeed ha u shaqaysato adigu siday doontaba haddaad go'aansato ama aad doorato inaad guursato gabadh shaqaysa waa in aad aqbashaa in aysan xamili karin shaqada guriga shaqada guriga inaysan xamili karin waa inaad aqbashaa fahamta walaala gabadh shaqayso lacag soo saaris haddaad guursato waa inaad aqbashaa shaqada guriga inaysan wada xamili karin waayo marka hore adaad doortay markaa shaqadaas wax ka qabo ama si kale u xalli aday kuu taallaa waayo adaaba guursaday soo ma number one waa qodobka koowaad qodobka labaad ee ku xiga wuxuu yahay haddii aad doorato inaad guursato gabadh guriga kuu daryeeli karta si buuxda u maamuli karta guriga waxaad u baahan tahay inaad aqbasho inaysan lacag samayn karin gabadhaas gabadhu way shaqaynaysaa gurigeeda waxeed way ka adag tahay laakiin no more income waxba kuma soo gelinayso xagga qarashaadka marka hadhow ha ku calaacalin waayo adaa marka hore doortay gabadh guriga ka adag gurigeeda ka adag bas wax kalema qaban karto laakiin guriga way kaaga adag tahay marka hore kasii fikir haddaad doorato gabadh noocaas ah ha ka sugin waaya ragow haddii aad doorato inaad guursato gabadh ishoosiisa oo yacnii ishoosiis waxaan ugu jeedaa gabadh adigu uun ay tahay wax un adigu ina kaa sugto ogow waa gabadh adiga kugu xiran in aad loo fahma rajeynaya qodobkan gabadhaas wax kale adiga bis adiga 1, 2, 3, 4 iyadoo wax iskeed ay u qabsan kartaa ma jirto shaqa inay aad waxba ma soo kordhinayso guriga inay iskeed u maamulato ma samaynayso adigaa wax walba u direya waxaa qabo waxaa yeel waxaa samey waxay sugaysaa keliya adiga amarkaagay sugaysaa marka haddaad gabadh noocaas guursato ogow adiga kugu xiran tahay marka adiga maamul adiga wax u dir halayaa adiga ma ismaamushid ma wax qabsatid ma wax samaysid bidhuu bidhaa hadhow hala soo ordin maba taqaanbe maba dhalanbe ma fahamti waayo qodob kale haddii aad doorato inaad guursato gabadh geesiyad ah waa inaad aqbashaa inay leedahay fikrada iyada u gaara waa geesiyad ma naxda shab go'aano iyada u gaari leedahay gabadh kasta oo geesiyad ah ama geesi ah ogow haddii aad guursato go'aamada qaar iyaday u gaar noqonayaan waayo waxaa ku kallifaysa waxan ay tahay kama shakiso waxba kama shakiso marka hadhow hadhihin animay isugto waxaanay samaysa maxay tahay ogow gabadh geesiyad adaa guursaday ma shakido shab waxaad doonta ha noqdo dagaal un maaha geesinimada ku dhac bay leedahay ku dhac waxyaabaha qaar ayay ku dhac leedahay marka xisaabta ku darso taana haddii aad ragow go'aansataan oo aad doorataan inaad guursataan gabadh weyn
da ahaan u weyn waa inaad aqbashaa eedaha dadka kaaga imaanaya. Hadallada tirada badan ee dadka ka imanaya dul u yeelo. Erigaas aad in loo fahmo rajaynaya. Haddaad doorato gabar weyn oo age-keeda ama da'deedu weynaaday, dadku hadal bay soo keeni doonaan, ku sii talagal dul u yeelo. Arrimahaas dul u yeelo saaxib. Waan ognahay dadka hadalkooda. Marka adoo og, waxaa la yiri qori aad og tahay haddaad ku joogsato qacdiisa kama naxdid. Ilaa waabaad og tahayba inuu qori yahay marka horeba. Marka ku talagal taana. Waa tahay. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa marka. Intan oo qodob kuwo badanaa jira, laakiin waxaan isleeyahay intii aad maanta ka gaari karto waa intan. Waxaad ogaataa gabar walba horta waxay leedahay wax iyada u gaar ah, yacni wax wanaagsan, taasi oo qeexaysa qofka ay tahay oo ka dhigaya mid gaar ah amaba quman. Waxaad ogaataa gabar walba waxay leedahay hibe u gaar ah, wax u gaara ay kaga soocan tahay gabadha kale ay kaga soocan tahay. Macnaheedu muxuu yahay? There is no perfect woman. Yeah? Dumar wada hagaagsan oo boqolkiiba boqol ah ma jiro bini aadanka oo dhan. Marka raggu marka ay doonayaan gabadha ay guursanayaan, boqolkiiba boqol ha ka eegin, yacni ma jiro. Sida adiguba nusqaantaadu ayad u leedahay ayay iyadan u leedahay. Marka mar hadduusan jirin qof boqolkiiba boqol ah, waxyaabaha qaar walislxaliya marka waxyaabaha qaar. Dadka guurdoonka waxaan rajaynayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan qodobadan aan u soo tiriyey, ayna ku go'aan qaadan doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa, iyo mar kale muuqaalkan laykiisa iyo sheerkiisa sii. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh.